Education Platform. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وأستاذ أبو بكر السيدو وإذا سوقت بنا مادة حسابتها كان سوقت بنا قلم Education Platform. إن شاء الله ما نتوحن بلا بينا بوغ اللبات دوكسيغا سارفهم تو عشر كيس أبو هرية عشر جبترد أبو كوية مكوة كوية طوان جبتر إن شاء الله جبتر كيس كوية ما نتوحن بلا بينا كاسو أن كبلا بين دونا مركا ريال نمبرسكو أما تروين كمانقال كأخ يقيبه وخيب سامو أنا أقول مركب متمت وكل قاضي دونا إن شاء الله بلا غينو وجبتر كوكوات كان حد لدونا ريال نمبرسكا إيو قيبه وكل بحو إن لسعيد ونكسن إن وجبتا وان حان قاضي مركوا وجبتر كين كوكوات جبتر كين كوكوات وحان كاقا حد لينا مركوا ريال نمبرسكا وتروينكه مانغالكه ريال نمبرز ان ريال نمبرز ديلي بركو تروينكه مانغالكه وتروينكه التقاني دو دان اي واخ لوو قبسدو انت حساب اد قريتك مركو وا 4 وا ريال نمبر 5 وا ريال نمبر 3 او 4 وا ريال نمبر 3 كا سودا مكايا وحو نقرا مركو ريال نمبرز ان objectives ka uu ka kooban yahay marka chapter kaane waa ila 8 objectives ayuu leeyahay marka oo ardaygu chapter ka marka uu dhamaado waa inuu haya marka waa 8 objectives 1 2 3 ila 8 and chapter ka koobaad laga hadlay marka waa identify rational and irrational numbers kuwaas oo hoostaga ayagana real numbers ku oo real numbers ka maxaa ka mid ah tirooyinkaana loo yaqaan rational numbers ka iyo tirooyinka loo yaqaan irrational numbers ku waa ama tiro buuxda iyo tiro aan buuxin marka rational numbers waa tiro buuxda irrational numbers waa tiro aan buuxin marka rational numbers ku wuxuu noqon karaa rational numbers ku waa tiro kasta oo integer ah ama 2 hadaan dhahno ama 3 ama 4 hadaan dhahno ama noqdo integer ama noqdo fraction exact fraction kuwaas waxaa loo yaqaanaa marka waa rational numbers irrational numbersna waa wixii intaas aan ahayn oo ka soo haro objective ka labaad sarxuhu noqonaa marka waa addition subtraction multiplication and division of rational numbers waa tirooyinka mangalka ebcana tirooyinka buuxa usugeyntooda kala jaridooda isku dhufashada isu qaybintooda an objective ka saddexaad locate irrational numbers inaan ku muujin karno tiro aan buuxin on a number line inaan ku muujin karno xariiqda tirada a number line horan u soo baranay waa tirada xariiqda tirada oo tiradii scale ka lehed an qaybta 0 ka ah marka waa rightna positive u aha 1 2 3 qaybta negative 1 negative 2 negative 3 so this is our number line and objective ka afraad muxuu yahay marka waa show that marka inaan cadeyn karno marka inaan cadeyn karno marka marka show that a given number aan ku cadeyn karno marka een inaan ku cadeyn karno marka waa xariiqda tirada marka waa show that a given number marka show that a given number is irrational inuu yahay marka and objective ka shanaad identify and differentiate ina cadeyn karno kala saari karno differentiate between rational and irrational numbers farqiga u dhexeeya marka waa tirada buuxda iyo tirada aan buuxin objective ka lixaad
waa to represent the real numbers inaan ku muujin karno tirooyinka maangalka on the number line xariiqda tirada aan ku muujin karno oo number line inaan ku muujin karno xariiqda tirada xariiqda number line ka muxuu yahay marka waa xariiqdaas weey marka inaan lagu muujin karo number line and midka toddobaad rationalize inaan lakabeyn karo marka the denominators hooseeyaasho inaan lakabeyn karno and objective-ka u dambeeya calculate sardis inaan soo saari karno marka sardis numbers-ko and simplify radicalis in la fududeyn karo wixii xidid ah marka sideedaani objectives ayaan mid mid loo kala qaadi doonaa and midka oo noogu horeeya marka muxuu noqonaa 1.1 waa rational numbers waa tirooyinka buuxda marka rational numbers muxuu noqon karaa marka hadda tiro kastoo integer ah waa rational haddaan qabarku waa 2, 4, 3, -5 waa wixii integer ah ama fraction aan noqdo and 2 divided by 3, 4 divided by 5 exact fraction duu noqdaa 9 sidaas oo kale muxuu noqonaa markaa integeriskaasi wixii ah iyo fractionkaasi tirooyinkaas waxaa loo yaqaanaa markaa rational numbers rational numbers objectiveskiis markaa laba dhaaf kale ayaa la iska rabaa cashirka hadduu dhammaado ardayga inuu gaaro kaasoo markaa by the end of this lesson dhammaadka cashirkani the learner should be able to identify rational numbers inuu caddeyn karo ama qeexi karyo tirooyinka buuxa waa name and relate rational numbers inuu keeni karo mar magacaabi karo iyo xiriirka tirooyinka buuxa notekan xaggaan loogu siiyey marka a number a over b a over b waa fractionka markuu noqdo marka a over b is called an exact fraction ka maxaa lagu maan marka waa jajab run ah if a and b halka a iyo b na are integers ay yihiin abionial ayay yihiin oo haddaan fiirina marka xaggan waxaan haysanaa 2 waa integer xaggan waxaan haysanaa 3 waa integer oo ka muxuu noqday marka waa a kan muxuu yahay marka waa b marka a and b inay ahaadaan marka waa integers abionial inay yihiin where b is not equal to 0 halka hooseeyahana uu 0 uu noqonaynin okay marka waa any number which can be expressed tiro kastoo u qoranta marka as an exact fraction jajabruna is called a rational number ta waxaa lagu magacaaba marka waa tiro buuxda ee lagu magacaaba the integer 2 abionahaasi labo can be expressed as 2 over 1 ayaa loo qori karaa marka oo laba la hoos dhigay hal ila 2 markan haysano 2 maxay la mid tahay waa 2 over 1 marka 2 over 1 wuxuu noqday marka waa exact fraction uu noqday marka exact fraction uu noqday therefore 2 is a rational number marka oo laba maxay noqonaysaa marka waa tiro buuxda wey marka waa the integer 2 can be expressed 2 over 1 ayaanu qori karnaa which are exact fraction kaasoo ah marka waa jajabrun ah dash marka 2 is a rational number oo 2 maxay noqonaysaa marka waa tiro buuxda marka waa rational number similarly marka si la mid ah the integer negative 3 abiyoonaha marka waa minus 3 can be expressed as waxaan u qori karnaa sara minus 3 over 1 waa daraysana minus 3 waxay la mid tahay waa minus 3 divided by 1 minus 3 divided by 1 sara muxuu noqday sidoo kale an exact fraction ayuu noqday marka which is an exact fraction jajabrun ayuu noqday marka jajabrun uu noqday das marka waa negative 3 is a rational number 2 sidoo kale muxuu noqonaa marka sara waa tiro buuxda therefore marka so we can conclude that waxaan ku gabagabaynaynaa marka every integer abiyoona kasta marka mila integer isku horan usoo baranay madaan haysana marka waa 0
1 2 3, negative 1 negative 2 negative 3. Sadka sadan haysano wuxuu noqonayaa marka waa integer, ama i u qor ama z u qor, labadaba la adeegsadaa. Marka integerka muxuu noqonayaa marka, ama waa tiro plus ah ama waa tiro minus ah, negative ah. Marka plus iyo minus labadu wuu noqon karaa integer isku. Marka negative marka we can conclude that every integer appears customer come positive integer ha noqdo ama negative integer ha noqdo is a rational number, waa tiro buuxda marka. So the decimal number, tirada jirta tobanlaha ah oo 0.5 marka naysano 0.5 can be expressed as 1/2, oo 0.5 waxaan u qori karnaa 0.5 waxaa loo qori karaa waa 1/2, markaan ka dhigna fraction. Mar hadduu fraction exact fraction uu noqday, therefore maxaan leenahay 0.5 is a rational number. Marka 0.5 is also a rational number, marka waa tiro buuxda wey. From the diagram below, marka jaantuskan hoos aan ku arki doono, oo jaantuskaasi aan kaga hadli doono marka. Marka from the diagram below it can be shown that xuna tusinaa marka waa satis ororo with real numbers ee tirooyinka maangalka ah are related to each other, inay xiriir u leeyahay midba midka kale. Okay, note that the natural numbers waa tirooyinka tirsiimo, whole numbers tirooyinka idil, and integers iyo appearyaasho rational numbers tirooyinka buuxda, and irrational numbers are included, waxay ka mid yihiin marka in the set of real numbers, waxay ku jiraan marka waa ururka tirooyinka maangalka ah. Marka real numbersku waa tirooyinka maangalka ah, muxuu u qaybsamaa natural numbers tirooyinka tirsiimo, oo tirooyinka tirsiimo muxuu ka bilaabmayay sat ahaan, markaan soo qaadano n soo qaadano muxuu ka bilaabmaya marka waa 1 2 3 ilaa intii la doono, kaas muxuu noqday marka waa natural number. Xaqiiqda marka waa whole numberki oo loo qalasana w, san muxuu ka bilaabmaa marka waa 0 1 2 3, iyo integersku oo asana ah intaan ku soo aragnay oo zat ah, oo 0 positive number 0 negative numberska ah, iyo rational numberisku iyo irrational numberisku are in the set of real numbers, maxay wada hoostaga ka tirsan yihiin waa ururka guud ee real numberska. Hay waxaan haysanaa marka waa real numberska oo r ah, real numberska oo r ah maxaa ka mid ah q oo la soo qaatay marka waa n rational numberska, oo q maxaa la soo qaatay rational numberska oo 2/3 oo exact fraction ah 0.5. marka real number iska waxaa ka mid ah marka waa square root of 2 and by square root of 3. rational number iskana marka waa 2/3 0.5. integerska maxaa ka mid ah sana waa tirooyin positive negative 2 0 negative 10, waxaa kaloo ka mid noqon karo 5 4. Hay natural number isku san maxaa ka mid ta waa tirooyinka tirsiimo waa 1 4 51, ila markaad waxaad tirinaysid maxaa laga bilaabaa 1 2 3, tirooyinkaasoo dhan maxaa loo yaqaanay kuwa tirooyin tirsiimo. Marka figurkaani wuxuu ka kooban kuwa real number isku waa real number iski, whole number iski, integer iske, natural number iske, inti oo dhamu ka koobnaa marka. Okay, mixed numbers marka tirooyinka dhafan, oo mixed number muxuu noqonaa haddaad haysatid example and 5/2 oo kale markaan haysto 5/2 maxaa ku qori marka waa 2 1/2 waa 2 and half. Marka 2 and half
تلان حال الله يخانا مركوا mixed number تلان حال الله يخانا improper fraction وجب مخومانا جم خبرنا وحالقنا يكرا مركوا عرا mixed number تيردافون so mixed numbers are also include حيكلوا كترسنانا إن مركا in the set of rational numbers كترسنانا مادا أصلها المحوكيمت exact fraction كانوا كيمت أو 5 over 2 أيو كيمت 5 over 2 ونحن قلقا قاتل مركا 2 1 over 2 سيريس مركا إني mixed number مادا ترك الصوب عنا ترك الصوب دفن وأنا هاي سلام مركا 45 over 30 45 over 30 مركان فرفرن 45 حمق الله قاعدة كرنا و 3 times 3 times 5 30 حمق الله قاعدة كرنا 2 times 3 times 5 قدم حاصلة صارني حاصلة صارني مركان حاصلة صارني مركوا 3 إيه 3 حاصلة 5 إيه 5 حاصلة صهري 2 over 3 over 2 so 3 over 2 is a improper fraction way improper fraction kar ay wuxuu ka sameyn karna marka waa mixed number oo 3 over 2 waxaan ka dhigi karnaa 1 1 over 2 so 1 1 over 2 waa mixed number 3 over 2 no waa improper fraction maadaama 1 1 over 2 asal ahaan uu ka yimid 3 over 2 3 over 2 uu yahay marka waa exact fraction uu yahay therefore mixed number wuxuu ka tirsanaana markaasan uu ka tirsan yahay waa improper fraction or 3 over 2 can be written as improper fraction wa jajab makhumanaw and for example 2 over 3 can be written as maxa loo qori kara improper fraction ahaan 8 over 3 or 3 waxaan ku dhufanayna 2 6 6 waxaan ku dareyna 2 8 over 3 marka 8 over 3 is a rational number therefore mixed number called 2 2 over 3 is also a rational number mark when a rational number is expressed marku u qoraya markaas a fraction jajab ahaan marku u qoran yahay it is often expressed how loo qori kara in its simplest form or lowest form habka ugu fudud so fraction p over q is in its simplest form ayuu noqona when GCF koodu greatest common factor koodu markuu yahay 1 u yahay waa GPEQ marka coefficient macna GCF koodu uu noqon marka waa 1 ay wuxuu u sameeyay marka waa simplest form waa dan haysana marka waa 6 over 9 6 over 9 6 over 9 GCF koodu muxuu noqonaa marka waa 3 hay ka marka 3 aanu qaybino muxuu noqonaa 2 kan 3 marka muxuu noqonaa marka waa 3 marka labadaas GCF koodu muxuu noqonaa marka waa 1 waxa ka dhixin kara waa 1 tirada loo wada qaybin kara kor iyo hoos waa 1 laakiin marka maxaa loo kala qaybin kara kor iyo hoos min 3 loo qaybin kara marka simplify ma aha laakiin waxa simple goormo noqday markii GCF koodu oo uu noqday 1 uu noqday inta aan kaga bixiyna marka waa qaybtii koowaad oo aan kaga hadlaynay and real number isku oon u kala saarnay een xeebo badan oo ka mid ah markaa integers, natural numbers, whole numbers, rational numbers, irrational numbers. Insha Allah xisadan intan ku joojineyna maadaama intan hor dhac uu noo yahay xisada dambaan soo iman doona markaa insha Allah xisada intan ku joojineyna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.